فافاهين دهراد ايا كسو بحيسا خسارها كسو غاري داد كرريد كاه دقال دي مالميه اقودن بيه كسو عدي مقالة دا كسمايو اي حارون تاق قبال كاتشو بادا هوسي واركان وحا كسمايو نوغا سو ديري وريه هيا قبال دا سي خادر محمود حريد خساره يسامين تي اقود بنايد اي كرداشي دقال دي لبادا مالين قاتي اي كرد عي مقالة دا كسمايو وحايسو غارتي داد كرريد كاه يكونو الحافظة هكا لدوان اي مقالة دا kuwaasoo ay guryahooda ugu tagayeen hubkii iyo rasaastii ay isku adeegsanayeen dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Kismaayo waxaana ilaa hadda inta la xaqiijiyay dagaaladaasi ku dhaawacmay in ka badan 100 ruux oo rayid ah halka dhimashada shacabkuna ay kor u dhaafayso ilaa 10 qof sidaasna waxaa TV-gan Somali Channel u xaqiijiyay holwadeenada dhanka caafimaadka ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo qaybaha bukaanada la jiifiyo ee isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa markii ay buuxsameen waxaa dadka sariiro loo hoos dhigay geedo waaweyn oo ku dhex yaala gudaha isbitaalka waxana taasi ay muujinaysaa in dadka rayidka ah ee ay waxyeelada ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ay aad u fara badan yihiin dadka rayidka ah ee ay dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii labada maalin ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa ku jira hal qoys oo ku habsaday madfac kamid ah hubkii ay isku adeegsanayeen dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Kismaayo inkastoo ay aad u badan tahay tirada dadka rayidka ah ee ay dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa haddana waxaa jirta walaac xoogan oo ay muujinayaan holwadeenada isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo kaasoo ku aadan dawlaan xoogan oo ka jirta isbitaalka taasoo caqabad ku ah gurmadkii dhanka caafimaadka ee loo fidin lahaa dadka ay dhaawacyada ka soo gaareen dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaana dadka dhaawacyada qaba ku jira dad ay dhaawacyadoodu aad halis u yihiin isbitaalka guud ee Kismaayo sanadihii ugu dambeeyay waxa yaraa kaalmooyinka iyo adeegyada dhanka caafimaadka ee uu u fidinayo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo waxaana arintaasi sabab u ah isbitaalka oo aanan haysanin taageero rasmi ah taasoo caqabad ku noqotay adeegyadii uu isbitaalku u hayay bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda khadar maxamuud xareed Somali Channel Kismaayo